aad ayuu mahadsan yahay mulud haradigeed iyadoo galay maalintii saddexaad ololaha doorashada Soomaaliland ayaa maanta kumanaan ruux oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani waxay dhoolatus iyo soo baxay ka sameeyeen digmada taariikhiga ah ee Talee taageerayaashan ayaa ruuxayay calanka xisbigaasi kuwaas oo ku qeylinaya hal ku dhigiyo ay ku taageerayaan xisbigaasi una muujinayaan in ay codkooda siin doonaan boqolaalo ruux oo taageerayaasha xisbigaasi ayaa soo maray fagaarayaasha kala duwan ee degmada taariikhiga ah ee Talee qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo taageersan xisbiga ayaa ka hadlay goobtaasi kuwaas oo sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaradka usida oo la rabo inaad cududdiina iyo macnihii iyo codkiinaba aad ugu tabarucdaa lagu taageertaan oo la garab ku soo saarayna kaarkeenna si ay isku soo ballanina maaha in laysla gartay lixda koob kun oo cod oo dadka gobollada deganay yihiin inay ku taageeraan xisbiga wadani inagu waa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaan dadweynaha reer caysimo gaar ahaan caasimada Talee ugu mahadcelinaya inay dhammaantoodba ay isku raaceen inay codkooda siiyaan xisbiga wadani waa maalintii kambeynka ku aadanayd xisbiga wadani waxaanu maanta halkan aanu ka furnay xafiis uu halkan uu ku lahaa xisbiga kulmiye oo dadku ay ka maxay ahayd ka wareegeen kana maxay ahayd ka diga rugteen waadna aragtaan maanta waxaan hortaaganay xafiiskii oo aanu gacanta ku dhignay oo aanu xadhigga ka jarnay oo ku soo wareegay macal taageerayaashiisii oo dhan haweenka dhallinyarada waxa weeye Talee maanta waa midaysan tahay dadkii oran jiray Talee waa kala qaybsan tahay ma jirto waxaa Talee maanta waa midaysan tahay Talee codkooda maanta wadani buu ku dhacayaa anagu haddaan naxubnay ugu sarsareeya wadani ee kaga jiray degmada tan iyo gobolkan Xaysimo iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba waxaan idiin sheegaynaa hogaamiyaha iyagu inuu diyaar u yahay inuu Talee yimaado insha allah bidnillahi kariim inuu dadka wax u qabanayo inaad waxa weeye iskuulladan laga wada dhigay ma garanaysaa afka ragga waaweyn odayaasha iyo dhallinyarada macallimiinta haweenka cid walbaba anigu metelaya miy iyo magaalada loo kala hadhi maayo xusbiga kan wadani daaka waxaanu haynaa kulmiyo uma hayno cod waxaanu haynaa wadani baanu haynaa baanu haynaa beeraha dumarka haweenka ururka dhallinyarada cadilada waxaanu taageersannahay xusbiga wadani oo aanu codkayaga iyo calooshayada iyo camalkayaga iyo codkayaga u huraynaa xusbiga wadani maal waanu garab taagannahay codkayagana waxaanu isku baahan inaan isdhiino xusbiga wadani waxaan taageeraynaa xisbiga wadani abul horena waxaan ka madax banaanayn siyaasadda maadaama aan aragnay waxqabadkiisa iyo hanaanka uu soconayo waxaanu haddee usoo diga rognay xisbiga wadani sidaaaayn alxamdulilah rabbil caalamiin waan indhaadhaaga anigu waxaan ahay guddoomiyaha wadani ee gobolka Xaysimo wadani waxaa leenahay soo dhawo imikana aan si toosa idinku wareejiyo maxamuud guray iyo sida maanta looga dabaaldegay loona soo dhaweeyey xisbiga mucaaradka ee wadani degmada kalabeyd ee gobolka Sool